horu u talaabsade tibiga badda caas la soco wuxuu tebiyaa runtee tibiga badda caas la soco waa soo dhawayn ballaadhan oo loo sameeyey cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciir guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga somaliland oo maanta kasoo degay rugta diyaaradaha ee magaalada hargeysa cigaal international airport waxaana afaafka hore ee garoonka buux dhaafiyey kumanaana taageerayaasha xisbigaasi oo horkacayeen saraakiisha ugu sarsareysa xisbigaasi guddoomiye cabdiraxmaan oo soo dhaweyn kadib warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay in intii uu dalka uu ka maqnaa ay dhaceen falal uu ku tilmaamay kuwa waxyeelo u keeni kara jiritaanka dalka somaliland intii aan maqnaa somaliland waa ka dhacay dhacdooyin yaab leh heesaa kuma wanaagsani laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay in la yidhaahdo dhaaalaba wax yaabla igu soo dhacaya intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa waa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii iyagana la xidhxidhay oo ehintooda iyo baroortooda qof walba reer somalilanda gudaha iyo dabadba uu gaadhay codkooda waa ka mid ah muwaadiniin reer somalilanda oo dan yara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba waa ka mid a saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo harraasayo oo jeelka laga buuxinayo waxa ugu dambeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii bulsho iyo cabdimaalig oldoon isagoo sii wata hadalkiisa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciir guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa waxa uu ka hadlay qaraar ay si wada jira u soo saareen maalintii shalay xisbiyada u cudyo kulmayay oo ku aadanaa wadahadalka xisbiyada qaranka iyo ka go-aan gaadhista doorashooyinka ogolayaasha deegaanka iyo wakiilada oo loo qorsheeyey dabayaaqada sanadka 2019 oo ku tilmaamay inay qaadiceen go-aankaasi ka xisbi ahaan isagoo go-aankaasina ku sheegay waxa uu ugu yeedhay shahaadadii dhimashada dalka somaliland shalayto xukuumaddii somalilan iyo labadii xisbi ee kulmiye wicid waxay soo saareen waxay ku sheegeen go-aan go-aan muhiimkaas waxaynu ku micnayn karnaa oo keliya inuu ahaa shahaadadii dhimashada ama dhe sertifikeetkii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka somalilan ilaahay ay nooga sahlo somalilanda way galaafan kartaa arrintaas waxaanu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda somalilan iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan waa tallaabo daldilaac ku keeni karta bulshada somalilan waxaan kale u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn somalilan in laba xisbi ay yidhahaan somalilan annagaanu sida doono ka yeelayna ugu dambeyntii waxa uu guddoomiye ciir ugu baaqay beesha caalamka iyo shacabka reer somalilan oo uu mar kale ugu celiyay in xisbigiisu uu doorashada diyaar u yahay isla markaasina xisbi iyo laba xisbi aanay geli karin doorashada isagoo xisbi ka maqan yahay waxaa xisbiga wadani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa sidii horeba ugu sheegay inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer somalilandba inaanay sinaba u suurtagelaynin in keligii xisbi uu doorasho somalilad ka qabsado waxaan leenahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana taladii waa la ambateen annaguna waxaanu diyaar u nahay miiskii wadahadalka si aanu awalba diyaar ugu ahayn talada halkeedii ha lagu soo celiyo soo dhaweyntan iyo hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku soo beegmay iyadoo maalintii shalay ee xisbiyada u cidyo kulmiyay qaraar si wada jira u soo saareen oo ku aadan wadahadalladii xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada waa khadar ismaaciil maxamed khadar nimaal cabdirashiid fahiye aadan madani wararka muqbahiya anigo gudacstoon 4 tv argeysa